ورحمة الله وبركاته أخياري وايد السلام عليكم كستو أدونك دعالدي سأد كغنو شين ولا لها قار أيا إسو ويدي ماانو هورو وحن أمال أيا استركشن كان قار كتاقي بان جعلا حي ماانو هورو سيدا بكيري غان كو عبري قليدي إدقير توقلا وانا كتاقي مشين تمقع عيادو كلا ويلول ولا لهي ما إسو ويدي اسكابولا أح واكا سام مشين تمقع عيادو هدان أفكي دن كيغي شاقو وحا دن كيغي سي وعن إنان إنكو وقبتا قريتان كاذي إستن بان بان so waa idin kugu qabtay halkaasad kala soconaysiin aad ka raasanaysiin and so far dadka Canada ku nool meel walba ay ka helayaan wiilasha aad bay u caawinaysaa bahashaas and insha Allah wiilasha dhahan and Facebook noogu soo diray and muxuu ahay to messenger-kii dhahay ana idin soo diray wixii kala arkalka kala socdo mashiinta noocaas ay u taala saddex dis number bay u kala baxdaa hadda sida meeshaan oo kale 7 ay ka tahay midba 8 ah way kala weyn tahay mid 14 inay ahayd in kala ma garanay ma xasuusta longa time ay ahayd markaas oo gatay marka la socdo tan waa maximum midda oo dhaxdhaxaadku waa mid tan ka sii yar midna way ka weyn tahay dabcan tan yarta dhaxda ku jirto baa important tahay baan u maleeyo fiican marka sida uu la socdo mashiinta waa taasa hadii aan ka soo weeciyo maanta waxaan si toos ah idin tusayaa idin bulbalaarinaya digirta ama galeeyda waxa weeyaan galeeyda ama digirta koobkan aad u joodiin waa koob ka yar waa weyn waa u joodiin kan mugis sabab buuxa oo digir ah iyo asaga buuxa sorry asaga buuxa oo digir ah iyo sacabkayga intaan sidaan dhaha laba sacab oo sidaan oo kale digir ah waa koobkan oo buuxa iyo labadeed sacab oo galay digirta ah iyo koobkan oo ila iyo meelahan camal joog oo galay ah ayaan anay isku daray because ma jecli galayda inay badato waxaan jecelahay digirta inay ka badato galayda and waa galayda iyo digirta koobkan mugis oo digir ah iyo mugis oo ah galay ah digir iyo galay laba koob laba sacab oo digir ayaan raaciyay dabcan bakeeriga aan biyaha ku cabirtay waa kaasa bakeerigan ayaan biyaha ku cabirtay biyaha halkan ayaan ku soo diyaarsaday waayo kaamiradan gacanta ku haya halkan ayaan biyaha ku soo diyaarsaday waa lix koob marka 6 cup oo water ah waay hadda halkaas waxaan ku ritay digirtii digirtii aan la ilaahay halka iyo waa liyar oo qalin ah bay wadataa waa kaasa waa u joodiin marka halkaas ayaan ku ritay maasha Allah waqtas waa digirtii iyo galeydii waxaan hadda ku shubay waa 6 koob oo waraaqi ah ayaan ku shubayaa biyihii ayaan hadda ku shubtay biyaha markaan ku shubta waxaan ku shubanayaa sokor half ah bakeeriga half kiisa camal ah adey bakeeri yar oo half ah ayaan ku shubtay maasha Allah waxaan hadda ku shubayaa waa olive oil hadda tii kara oo darsan karta olive oil nada u baahdid more waxba kama tareysa laakiin intaan yarto waxaan rabaa digsiga inaan salka aan kaga fujisto inaan iga dhigin maasha Allah marka saa ula socdo sida ula socdo yaa saxaabey iga raad noqdo waxaan iska soo iloobay waxaan dhihi karaa qaadadii aan iska soo iloobay baan dhihi karaa iga raad noqdo mid yar baan iska soo qaatay waan isku hee walaaqaynaa waa shaqo ma idinkiiga baahno hadda utumakay kartan waa isu soo noqon doonaa hadda intaas ayaan ku ekaynayaa waxaan saarayaa daboolkeedii daboolkeed markaan saaro halkan calaamad ayay ka leedahay saan haddaad u wareejisid waa xirti saan haddaad u wareejisidna waa furto marka waa xireynaa insha Allah la socdo waa inaan xirnaa waa xirnay saxaabey maana hor waa idin sharaxay laakiin maalintii koobkan digirta inta aan ku shubay baan idinka iloobay waararka koobkiisa waa idin sheegay inta kale dhan waa idin sheegay boxkan inma tusin laakiin wiilal walaalahay baa iga soo codsaday maasha Allah aan la socdo hadaba waxaan taabanaani digirta waxaan ku karsadaa meat meeshay ku qoranta beans ma aado waxaan taabsadaa meat kan baan ku karsadaa
35 minutes way karineysa, 35 minutes way huurineysa. So wax dabka kaaga buraayo ma ahan, waxa maanta dhan burs celinteeda aad celcelinaysa ma ahan. On ayay hadda noo sheegtay calaashan way istaar garaysay iyadaa isa shiday. Waxaad maanta dhan salka digsiga kaa qabsanaya kortaagnaanaysa guriga kaa uranaya ma ahan. Maasha allah digirta waa ogtihin sidaa ogtihinba digirta waa shiir badan tahay, shiirkeeda iyo waxeeda halkaas ay ku haysanaysaa. Mar allaala markay diyaar noo noqoto unbaan halkaas aan muxuu ahayto ka furaynaa, waanu isku soo noqon doonaa insha allah bililaahi kariim. Muxuu ahayto siday u karto iyo siday noqoto, waayo maana horo ilnama socosiinin sida markay karta ay u egtahay ama ay noqonaysa, inma soo tusin. Maasha allah markaan ka dejiyo ayaan idinku soo celin doonaa hadduu rabbi raali ka noqdo. Bokiskina waa kaasaa saxaabey, waa easy bay idin tahay, especially wiilasha iskaabulada way anfacaysaa. Dadka digirta maanta dhan guriga ay ka urinaysa sida xaarkao kale ugu ureysa way ka wacan tahay. Cuntooyin badanaa lagu karsan karaa, bariiska, suubka, vegetarianka, waxaana lagu karsan karin ma lahan. Bokiska waa ujoodiin, cuntooyin badanaa lagu karsadaa, laakiin run ahaantii aniga waxaan ku karsadaa digirtaas iyo galeyda. Haddaa u baahatidna suubka la cabaayo kale waad ku karsan kartaa, waa easy. Marka sidaa ula socdo, waxaan isku soo noqonay iyo waa markaan kariyo hadduu ilaahay idin. Asalaamu calaykum. Noo kartay of ayaan ka dhiganay insha allah, vlog ayaan ka siibayaa. Haddii kulushahay aynu weli karin meeshaan qaca kasii daynaysaa, laakiin hadda waa diyaar, horey ka furmaysaa xitaa, which is way ishuurisay, way karisay, haddana way ishuurisay. Easy walwal ma jiro, waa ujoodiin. Markaan dabaalka ka qaadanay, qaca ka baxay digirtii ayaa soo kormartay. Galeydi salka ayay jirtaa, maxaan sameyneynaa? Waa isku walaaqanaysaa, waa inaad isdhex gelisid digirta iyo galeydi, inaad isdhex gelisid waa inaad saa isu dhex gelisid oo aad isku qastid. Sababtay tahay markay karayso digirta ayaa kor soo marayso. So digirta maadaama kor soo martay, waa inaad isku qastid oo isdhex gelisid digirtii iyo galeydii. Waa aragtiin, waa bahashaas furfurka noqotay. Maasha allah iyadii dhacankeedii iyo waxeedii dhanba lagama hadli karaa, idan dhahay lagama hadli karaa. Hee, lagama hadli kara wixii digsiga dabada kaaga dhagay, waa laga ilbaxay saxaabey, waa laga ilbaxay. Marka alaabtaasaa soo baxday ku yaaca, ani kule weeye anfacday, waana ka mirir dhaliyey. Maasha allah waxyaalo badan aa ku karsan kartaa qofki laysi ah, adduunyaa dhan ku karsan karaa. Bariiska, qudaarta, hilib chickenka, hilibka iyo qudaarta kale, waxaan I don't know mishaarimiya waxitaa ma garanayo, brokoli, adduunyaa dhan aa ku karsan kartaa. Laakiin aniga digirtaan lay kaga miri dhaliyeno, alaabtaana ku haystaa. Urkeedii iyo qarmuunkeeda dabka karkaraa waa laga raystaa saxaabey. Intaas iyo susoo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.